magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa lagu soo bandhigay buugga halgudhigiisu ay garwadeen, waxaana buuggani qoray saxafi Cali Maxamed Cabdi Cali saxafi. Bandhigga buuggani waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, agaasimayaal guud, xildhibaano, qoraayo iyo xubno kale. Waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Cali saxafi, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii buuggani soo maray. Sida magaciisaba aad ka arkaysaan, macnaheedu waxa weeye waa hoggaamiye, macnaheedu garwadeen iyo hoggaamiye waa isku macno, laakiin kelmadda garwadeen baa ka sii qoto dheer. Waxaynu ku soo ururinay qiyaas ilaa 30 tilmaamood oo hoggaamiyaha wanaagsani leeyahay. 30 tilmaamood oo runtii aynu ku sharaxano. Marka dee hoggaamin laga hadlo iyo wax hoggaamin, waxa bundhigu ah oo runtii lafdhabar u ah oo tusaale u ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo guud ahaanba ambiyadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu dee hoggaaminta fiican kaga warramay, aayado badan buu ku sheegay, axaadiis badan baa jirta, waynu ku soo ururnay buugga, waa laga helayaa. Wasiirka wasaaradda howlaha gudulka iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cismaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay. Buugga wuxuu ka kooban yahay waa 30 cutub iyo 150 page. Wuxuu ka hadlayaana waa garwadeenka amba waa leadershipka. Leadershipkuna runtii iminka waxaad moodaa marka loo eego qaab nololeedkeenii hore iyo imika qaab nololeedkeenan dambe wuxuugaa farqiga u dhexeeya. Laakiin waxaad moodaa buuggu labadiiba uu koobayaa nidaamka loo yaqaano hybrid systemka, wuxuu isdhex gelinayaa nidaam dhaqanka kan cusub ee imika loo nool yahay iyo siday dadkeena hore u noolaan jireen. Waxaad ogtihiin maalimahan ilaa xala ilaa habeen hore in xisbiyada mucaaradku ay dhalinyarada ugu baaqayeen ilaa mudaharaad. Sideedeena dal baynu nahay, sharciyad baynu leenahay, waxaan aaminsanahay qofku wuxuu xisbiga ku yahay waa sharci, xukuumadduna waa xukuumad ku tahay waa sharci. Si aan waafaqsanayn xeerka nabadgelyada iyo ashaxa guud ee xeer 2012-kii oo uu saxeexay guddoomiyaha xisbiga amba musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani isagaa saxeexay xeerkaas. Xeer 51-2012 waa xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud. Mudaharaad aan waafaqsanayn waxaan u arkaynaa inuu yahay dembi iyo shuruucii dalka laga tallaabsaday. Waxaa kaloon ummadda u buyaaminaynaa xukuumad ahaan ma jirto meel ay xukuumaddu tidhi 13-ka Noofambar doorasho la qaban maayo. Laakiin waxaa la yidhaa layligu biyaha gashkiisa ku jiru kasii diidaa. Waxaan aaminsanahay xisbigaasi inuu ka baqa qabo ururada la furayo, ururaduna sidaa la sheegay inoo furan yihiin. Runtii waan bogaadinayaa qoraaga buugga Cali Saxafi oo ka tirsan runtii bahda qoraayada Jamhuuriyadda Soomaaliland, kana tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxaan ku bogaadinayaa kuna dhiirigelinayaa mawduuca runtii uu ka qoray oo guud ahaan bulshadeena reer Soomaaliland baahi weyn runtii ay u qabto in ay barataan amaba runtii ay wax ka fahmaan qofka garwadeenka u ah, hadday noqoto qoys iyo guud ahaan qaranba, cidda ay mas-uuliyadda iyo ammaanadda amaba ta bulshada ka dhaxaysa waxyaabaha bulshada ka dhexeeya cidda ay mas-uuliyadda u dhiibanayaan. Hadday dal noqoto, hadday xildhibaan mid deegaan iyo mid baarlamaanba noqoto, waxyaabaha mas-uuliyadda ee qofka bini'aadamka lagu aamino ilaa ta guriga ugu horreysa waa mawduuc guud ahaan wada taabsanaya amaba soo koobaya nolosheenna meel mar waxyaabaha inaan ka maarmin runtii ay ka mid yihiin. Bulshaduna inay barato wax badanna ka ogaato fahantana runtii loo baahan yahay. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qoraayo, abwaano, waxgarad iyo xubno kale, waxaanay soo dhaweeyeen buuggani uu qoray Cali Saxafi.